sameeynin arinta ayada la soo galiyay sifa ma aragtay waqtiga asagaha la yiraha Umar lagu reebo arinta ayada hayd waa si ma aragtay laga ma filan aan ahayn u dhacday ma waqtiga asagaha odayaalkii arin ajendihi ay meesha ay no hoos galiyeen inkastoo waqtiga asagaha aan ma aragtay aan meesha joogay oo ma aragtay arinta ayada aan kala kulmay waxa ma aragtay go'aan haddana aan ka gaaray markii aan la kulmay supporters-keedii iyo dadkeedii waxa dhacday in ma aragtay arintii la iskaga daba imaaday oo la yiri arinta ayada in kaliya aad go'aan aan ka gaari karin illa wa inaan annaga arinta ayada aan ka tashanno oo ku noqonno oo la falanqeeyo oo si ma aragtay ayaga dadkeeda iyo supporters-keeda ayaga ay ka qayb qaataan sida ayada awgeed waxaan maantadan aan u sheegayaa supporters-keedi in arinta ayada aan ku noqonayno oo arrimihii hallaabay aan toosinayno oo ayagana ay ka qayb qaadan doonaan taa awgeed waxaan bixiyey tiim oo 11 ah oo arinta ayaga ah falanqeynaya oo ay ka mid yihiin professionals, elders, ma aragtay women and youth ayagoo arinta ayada si fiican u falanqeyn doono sifo ma aragtay isbeddelkii fiicnaa oon aan rajaynaynay aan kaalin weyn uga geysano constituency. Taa awgeed waxaan supporters-keedi u sheegayaa in arrintii aan ka soo noqday oo aan tashan doonno oon Cerdas ku tashan doonno oon Nairobi ku tashan doonno oon Wajeer ku tashan doonno sifo ma aragtay annagoo isla soconno aan go'aan fiican oon kulliganaga aan ka simannahay aan ka jeedinno. Maxaa keenay inaan lagu qancin shirk wixii arrimihii ka soo baxay shirkii Wajeer? Shirka asaga looma dhammayn, ajendada asaga annagana waana loo qariyey oo lama sheegin. Delegatekii meeshii aan ka rabnay 114 oo haddana Cerdas lagu kulmo wixii kulli waa la soo celiyey. Delegatekiina waxaa annagoonba diyaar u ahayn ayaa meel la keenay 41 laga dhigay. Meeshii lagu ballamay inaan ku kulanno Cerdas ahayd waa laga soo bedelay. Kulankii asaga ahaa markana aniga naftaydii tagayayna waxaa ma aragtay may ahayn mid loogu tiragalay delegates in dadka lagu kala reebo, maxaa yeelay maalinka asaga ahaa haddii si ajendada aan loo qarin lahayn oo siday ogaan lahayd anigana waxaan la tegi lahaa tiimkayda. Maalinka asaga haddii aniga keligii ma iqabsatay supporters-keedii wees ma joogin, ciddaydu ma joogin, ma haddii arinta iyada ana arrin waxay noqotay sidii runta aan loo dhamayn oo ma aragtay nala dhex fadhiisiyey culumo iyo odayaal 6 saac oo habeenin. Arrinta iyada waa aaday Axmed mana fiicnayn, waa arrin lisu qariyey, waa jandahooda ma aragtay kaamil aan loo ahayn oo tiimkayda ay ka maqnaayeen oo keligay ah. Marka taa awgeed ayaa lagu qasabtay inaan ka soo noqdo. Maalin dhexdaas arrin qaflo uun lagu tashinay baa dhacday. Tiim kale oo nin walaalkay noo taagnay iyo ninkan tiimkooda inaan wada hadalna noo socdi, inaan wada hadalna oon dad odayaal la baxsano oo dhiligeed la bixiyo oon dhiligeedkii si nin kasta isku qanacsan yahay lagu soo kala reebo ayaan ku heshiinay anagoo Nairobi joogna. Mooshimo Cumar DC intaas ka tagay taari 4 fadhiga dhacay, fadhiga usugahay waxa meesha loo tagay inaan guddigii usugahay sidii loo heshiin lahay iyo sidii laga dhigi lahay looga tiragala ayaa go'aan qaadnayna oo u tagay. Markii meesha tagnayna arrin aan la filinayn oo sabotaago ninku kooxdiis ka socoto
أي مش كده عادي ومش ما غا أرين دك دك آه نمن عدول ما أوس على الخور كاني أوس كده بحسن واي ولا ده هي وحنا رنا إنا ثان ده أرين تيجي لو مرة من إن لغو ولا تشت أو لغو صن غدا أيان ربنا تيم كاين عمر دي سي أوس ما حد نوه هواي سرقني تيم كلو ولا ت ولا تشجع نسعودي وحنا رنا أرين تيجي إن أسكسون غوتين تاريخ 25 شركان أز ودين أز جوجيسين aan isku imaan delegate keenay sidoo baxsan leeyno markii hore ku heshiinay aan baxsan oo dad walaalahaanahni inaan wax bedelnaan rabna waxaan aaminsanahay arin shirka maan dhawta dhacayna in gacan saddexad ay kor ka soo gashay aan aaminsanahay bal aan tashana arintaas hal soo celiya gaayid waa maxamed abdulle musharax kursiga allah swt mca marka waxaan hay taageeraha mashruuc Umar marka arinta maan dhaw dhacday arin afriin ma aha arin oo loo dhamay ma aha arin oo waxay noo noqotay gumaad ah arin oo waxay noo noqotay layab ah sabotaaski mashruuc Umar danahay